saraakiil kamida ciidamada NATO ee qaybta ka ah howlgalka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Boosaaso kulan kula qaateen wasiirka ka tirsan xukuumadda Puntland warbixinta waxa magaalada Boosaaso ino gu diyaariyay wariyaha Yusuf Cabdi Shire kulankan oo muddo kooban ka socday xarunta wasaaradda dakadaha ee magaalada Boosaaso waxa ka qayb galay saraakiishan ka socotay midowga Yurub gaar ahaan kuwa howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda ee NATO wasiirro iyo mas'uuliyiin ka tirsan Puntland waxa sidoo kale kulankaasi intuu socday goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bare kan degmada Boosaaso iyo Nabadoono iyadoo diirada lagu saarayay iskaashi ku aadan sidii looga shaqeyn lahaa sugidda amniga badda iyo ka hortagga dacadyada ay la kulmaan dadka kalluumaysatada waxa sidoo kale kulankaasi muddadii uu socday lagu dhex arkayay dakada weyn ee magaalada Boosaaso ciidamada sida gaarka u toobaran ee howlgalka NATO iyo diyaarado dul heehaabaya qayb ka mid ah dakada iyo magaalada Boosaaso markii kulankaasi uu soo dhamaadeena waxa urbaahinta la hadlay wasiirka dakadaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedda Puntland Saciid Maxamed Raage oo sheegay in kulankaasi uu ahaa mid muhiim ah oo looga hadlayay sida ugu habboon ee la isaga kaashan karo sugidda amniga xeebaha runtii si fiican buu noogu dhacay discussion buu ahaa adigu dheer ay ka qayb qaateen maamulada maamulka iyo wasiiradu waxaan ku yiraahdaa wasiirka maaliyadda wasiiradu badankooda wada joogeen wasiirka kalluumaysiga maamulka gobolka maamulka degmada runtiina wuxuu ahaa iska waa kulan markasta ka dhex dhaca qolada iyo badda anagu maritime baan nahay badda maritime security-ga baan qaabilsanahay marka waa wax markasta ka dhaca arrimahaas iyo dhinaca burcadbadeedda waayo wasaaraddu waa kulow dee cabdisaaq maanta meel maqan yahay laakiin dg gaar ay leedahay oo dhinaca burcadbadeedda waxaanuna jecel lahay maadaama aan waxaan ka wada shaqayno inaan marba kulanno ka wada hadalno arrimaha runtii aad buuna discussion fiican buu ahaa ama maaragtay si fiican baan uga wada hadallay aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa komandoorka iyo raggiisa waxaa ka qayb galay oo kale iyo Kamnaster iyo Naval Forces dhinaca kale sarkaal u hadlay ciidamada midowga Yurub ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ayaa waxaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada dhinac ee Puntland iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee NATO maaha markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kale uu ku dhex mara Boosaaso saraakiil ka tirsan midowga Yurub iyo wasaaradda dakadaha iyo la dagaalanka burcadbadeedda ee Puntland inkastoo ay yaraadeen falalkii ay geysan jireen kooxaha burcadbadeedda ahaa ayaa haddana dad badani waxay aaminsan yihiin intaasi ay beddeshay boob iyo jariif aan loo meeldayin oo doomaha iyo maraakiibta shisheeye ay ku hayaan xeebaha Soomaaliya Yuusuf Cabdishire wararka SBC Boosaaso